iyadoo maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa looga daafuray carwada baananka ee Soomaaliland taasi oo socod doonta muddo 2 maalmood ah ayaa baanka dhexe ee Soomaaliland oo ka mid ah baananka maanta ku soo bandhigay carwada baananka Soomaaliland adeegyada kala duwan ee ay u hayaan macaamiishooda ayaa waxa halkaasii baanka dhexe ee Soomaaliland uu ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay ugu tala galeen inay ka faa'iideystaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan baanka dhexe ee Soomaaliland waxana halkaasii warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha baanka dhexe ee Soomaaliland oo ka waramay waxyaabaha ay ugu tala galeen inay ka faa'iideystaan macaamiisha baanka dhexe ee Soomaaliland waxana ka mid ah hadaladoodii aadanaya carwada bangiyada Soomaaliland oo markii ugu horeysay la qabto waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan marka koowaad waxaanu ku soo bandhigaynaa as central bank aan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii bangiga dhexe ku shaqeynayay ee uu ku hagay hay'adaha maaliyadeed oo dhan marka labaad waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Soomaaliland security-ga ay leedahay iyo sida ay u ilaashan tahay iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo calaamadaha lagu garanayo calaamadahaas oo ah maaha kuwa la arkay kuwa qarsoon ee ay tooshashki iyo waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mishiinada sheegaan haddaan idiin bilaabo halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Soomaaliland oo 500 haddayn tooshkani waxaa la yidhaahdaa security detector waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego dhowr nooc buu ka kooban yahay kan waa mid ka mid ah kan waa mid ka mid ah tooshashka ka mid ah kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo sida u jirto haddaba hadaan su'aalo soo qaato laba lacagayoba halkan isbarbar yaala lacagayogaas waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga ah ee Soomaaliland lahayd waxaanan hadda idin tusayaa sida loo kala garanayo lacagta Soomaaliland marka dhinaca dambe dhismaha laga qabto waxaa soo baxaysa 5,000 oo shilin 500 oo shilin baa soo baxaysa hadday 5,000 tahayna 5,000 baa soo baxaysa waxa weeyaan in bangiga Soomaaliland balaayn bulshada in yar ka taaban qaybta labaad waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta bangigu soo dhigayo iyadoo leen wax keenta taabto waxaan ku horeynayaa bangiga Soomaaliland yani waxay bangiga Soomaaliland markay leenahay waxay isugu jiraa laba qaybood oo waaweyn bu isugu jiraa labada qaybood oo ka dhalanaya shaqooyinku qabanayo iyo waxyaabaha yacni wax weeyaan sharciyadu ku aasaasan bangiga Soomaaliland waxa uu ka aasaasan yahay dastuurka Soomaaliland uu kasoo qaatay jiritaankiisa 1917 kaasoo sheegaya waajibaadka laga dhabo ama waxa loo yaqaano afka qalaad mandate-ka yacni waxay bangiga Soomaaliland bangiga Soomaaliland hadda wuxuu qabtaa laba shaqo oo muhiim ah shaqo waxa weeyaan shaqada bangiga dhexe oo inta badan waxay ku tilmaanaa Central Bank of Somalia marka waxaan isticmaalnaa magaca Soomaaliland oo markaan sheegayna qala iyo qalab commercial markaas marka halkan maanta markaan joogno waxa lagu soo bandhigayaa labada shaqaba waa lagu soo bandhigayaa sida halkan idinka muuqato waxaan ku furanaa akoonnada bay furanaa akoonnada la furaya waxa weeyaan waa qaybtii yacni commercial bankiga laakiin maanta waxa ugu muhiimsan ee banka Soomaaliland ama bankiga dhexe Soomaaliland soo bandhigaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano yani sida waxa weeyaan waa bankiga bankiyada waa cidda superfastareynaysa carwadan aan joogno waa cidda maanta martida loo yahay ee gogasha soo dhigtay waxa ugu muhiimsan soo bandhigana sanadkan waxa weeyaan sanadadii hore ugu duwan yahay waxaan soo saarnay warbixintii koowaad ee sanadlaha ahayd ee ugu horreysay ee bankiga dhexe soo saaro muddadii mujiray maxamed cumar daariq isaar tv hargeysa